بسم الله الرحمن الرحيم هبين وناكسن هلكن وكين ان قضبضا ورارك عاوة ينوذين هن وحاوقوا وين قولها وزيرة دا حكومة دا صوماليا او ميل مريي شرعيق جانقوين تاية تايدورك صوماليا رئيس الوزارة خيرة او توبر وسوحيري كدوات شنبقلو اسكري او اي توبر تاي دولة دا تركيقا maamulka Puntland oo sheegay in aanay wax wakiil ah ku lahayn shirkii shidaalka Soomaaliya ee London. Dibad baxyo lagu soo horjeedo xariga wariye Culdoon oo ka dhacay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Madaxweyne ku xigeenka maamulka Jubaland oo boqolaal qof salaad roobdoon ah kula tukaday magaalada Kismaayo. Puntland oo mar kale ka hadashay mowqifkeeda ka qaybgalka imtixaanka mideysan ee dawladda Soomaaliya. Militariga Suudaan oo xabsiga dhigay qaar ka mid ah eheladda madaxweynihii hore ee waddankaasi Umar al-Bashir. Iyo tirada dadkii ku dhintay dalka Liibiya oo la soo saaray. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa meelmariyay sharciiga jaangoynta iyo tiga dhowrka Soomaaliya. Cabdullaahi Xuseen Canshuur warsoorayna caawa ayaa warka faafayntiisina haya. Kulan maanta ay Muqdisho ku yeesheen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya isla markaana uu shir gudoominay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayay golaha wasiirada waxa ay kaga hadleen arrimo dhowr ah oo ka mid ah amniga iyo safarkii ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya wafdi uu hoggaaminayo dhawaan ay dalka uga baxeen waxa sidoo kale golaha wasiirada ay ansixiyeen sharciga jaangoynta iyo tayadhorka Soomaaliya golaha wasiirada ayaa cod aqlabiyad leh u qaaday waxa ayna ku meel mariyeen sharcigan oo soo gudbiyay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya sharciga jaangoynta iyo tayadhorka Soomaaliya ayaa laga soo ururiyay sharciyadii iyo xeerarkii dalka oo ay tayadhorka u lahaa dalka Soomaaliya wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Maareey ayaa wuxuu sharaxaad ka siiyay warbaahinta sharciga la meel mariyay oo ay wasaaraddiisu soo diyaarisay sidii caadiga ahayd halka waxaa ku dhamaaday shirkii golaha wasiirada ee dawladda Soomaaliyeed oo looga hadlay ajadayaal badan oo dabcan sidii caadiga ahayd waxyaalaha dalka hadda ka taagan iyo horumarinta hawlaha dalka ee dhinacyada amniga dhaqaalaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada ayaa looga hadlay qodobo kamid ah sidoo kale waxaa lagu dhageystay warbixin ku saabsan safarkii ra'iisul wasaaraha iyo wafdi dawladeed ay ku tageen magaalada Washington DC iyo ta ugu muhiimsan golaha wasiiradu maanta waxay ansixiyeen sharciga jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed oo ah sharci aad iyo aad u muhiim ah wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu muddo hor keentay golaha wasiirada laakiin maanta la ansixiyay sharcigaas oo wixii hadda ka dambeeya marka baarlamaanku ansixiyo madaxweynuhuna saxeexo wasaaradahan aan ku dhaqsan doono nidaamin doona waxyaalaha dalka Soomaaliyeed soo gelaya iyo waxyaalaha ka baxaya tayadooda waxaan ummada Soomaaliyeed ugu bishaareynayaa hantii badnayd ee jirtay ee ku saabsanaa in dalka Soomaaliya la keeno alaabooyin tayadoodu hooseeyso ama dhacay in marka hay'adan maalmaha soo socda ay baarlamaanka marto madaxweynuhuna saxeexo ay dhamaan doonto wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay maalmihii dambe ku mashquulsaneed dhismaha hay'adan taas oo wax badan ka bedeli doonta tayeenta iyo sidoo kale baarista iyo ogaanshiyaha waxa dalka soo galaya Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa maanta tababar u soo xiray ku dhawaad 500 oo askari kuwa oo tababartay dawladda Turkiga Yunus Duran Cali ayaa warka faafayntiisa ino haya Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta dugsiga tababarka Turkiga Soomaa ku yaala Muqdisho tababar ugu soo xiray urki koowaad ee ciidan kumandoosa oo ay tababartay dawladda Turkiga ciidamadan maanta tababarka loo soo xiray ayaa tiradooda waxay gaarayaan ku dhawaad 500 oo askari waxaana ay tababarkooda ku soo qalqaateen xirada Turkiga Soomaa iyo gudaha dalka Turkiga
intii socotay munaasabada askartan tababarka lagu soo xiriyay waxa ay ku soo bandhigeen dowladtus iyo gaadhiyar ay u riyaaqeen madaxdi goob jooga ka ahayd xafladan waxana isla goobta lagu dhameystiray agabkii ay ku hoolgeli lahaayeen ra'iisul wasaare Xasan Cali Qirre oo ka hadlay munaasabada waxa uu dowladda Turkiga uga mahadceliyay tababarka askartan isagoo u rajeeyay ciidankan maanta tababarka loo soo xiray inay noqdaan kuwa dalka ku horreeya shabaab soo naciliya sharafta iyo karaamada umada Soomaaliyeed dhalinyarada Soomaaliyeed oo hortiida taagan iyo madaxdooda oo tababar ku soo idlaaday ayna ka muuqato inay diyaar u yihiin inay dalkooda difaacaan waxaan idin leeyahay hambalyo waxaan dowladda Turkiga uga mahadcelinaynaa sida hagar la'aanta ay u garab taagan yihiin umada Soomaaliyeed waxaan dowladda Turkiga heshiis kula galnay in la soo dhameystiro tababarka 5,000 oo askari oo qayb ka noqon doonta aasaaska iyo dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inta hadda halkan joogta inta Turkiga ku maqan iyo ku tababar ku jira oo ah ku dhawaad 1,300 iyo intii kale oo jidka ku soo jirta marka ay soo dhameystirmaan muddo 2 sano gudahooda waxaan aaminsanahay inay bilaabatay talaabadii la dhihi jiray libaaxyadii geeska Afrika. Maanta halkan waxa ka muuqata horumar umada Soomaaliyeed hortooda waxa taagan rajo cadawga Soomaaliyeed oo argagixisada ahna hortooda waxa ka muuqda maanta hoog. Maanta waxa muuqda iftiin u muuqda umada Soomaaliyeed ku umada Soomaaliyeed gumaadi jirayna waxa hortooda ka muuqda mugdi. Haddii qof Soomaaliya uu shaki ugu jiray dawladda Soomaaliyeed ay ciidan la'aan tahay ama aanay socon dhismihii ciidanka waxa halkan hortiina ka muuqda qayb ka mid ah qorshaha fog ee dalka lagu xoreynayo dowladda Turkiga oo matala safiirku waxaan raali ka nahay shaqada dalka ka haysan waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay yiraahdo inaan dhameystiri doono 5,000 oo maanta aan u jeedno bilaawgii ugu horeeyay halka tababarku lagu soo xiriyay askartan waxa goobjo ka ahaa wasiirka difaaca Soomaaliya tiryaha ciidanka xoogga dalka safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale askarta maanta tababarka loo soo xiray ayaa qayb ka ah heshiis ay dowladda Soomaaliya la gashay dalka Turkiga taa oo ahayd in dowladda Turkiga ay Soomaaliya u tababarto ciidan gaaraya 5,000 oo askari oo ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya maamulka Puntland ayaa sheegay in ay wax wakiil ah ku lahayn shirkii shidaalka ee London ka dhacay ala cilmi salaad ayaa warkan faahfaahintiisa ino haya maamulka Puntland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay muuqifkoodii shirarkii shidaalka ee Soomaaliya iyada oo war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda tamarta macdanta iyo biyaha ee maamulkaasi lagu sheegay inaysan jirin cid Puntland u wakiilatay ka qaybgalka shirarkii arrimaha shidaalka Soomaaliya ee bishii hore lagu qabtay magaalada London cid allaale cid daneenaysa arrimahaasi waxay la soo xiriiri kartaa wasaaraddan ayaa lagu yiri war saxaafadeedka oo ku xusnaa 14 bishan waxaa si toos ah qoraalka loogu diray wasaaradda shidaalka ee heer federaal iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee Xasan Cali Qeyre wasaaradda tamarta macdanta iyo biyaha ee Puntland ayaa qoraalkan soo saartay iyadoo madaxweynaha Puntland Saciid Dani uu hore ugu dhawaajiyay inaysan jirin cid Puntland wakiil uga ah arrimaha gaarka ah dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysa muddooyinkii dambe sidii gobolada dalka looga soo saari lahaa qeyraadka waxaana dadaalada lagu sheegay in dalka lagu gaarsiinayo marxalad isku filnaansho ah balse caqabado hore loo fili karayay ayaa la tilmaamay inay iminka soo muuqatay markaan Soomaaliland boqolaalo dhalinyaro ayaa maanta isku soo baxay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kuwaas oo dalbanaya in la soo daayo wariye Cabdi Malik Muuse Cabdoon oo xal xireen ciidamada booliska Soomaaliya Soomaaliland dadka baanbaca ka qayb galay isugu jira rag iyo dumar ayaa ka yimid xaafadaha magaalada Burco waxayna wateen sida la sheegay boorar ay ku qoran yihiin hal ku dhigiyo lagu dalbanayo dalabkooda ku aadan sayidismada Cabdoon wariye Cabdi Malik Muuse Cabdoon ayaa ay qabteen ciidamada booliska Soomaaliland xal fiidkii ayaa saaka loo gudbiyay xabsi ku yaala magaalada Hargeysa ee xarunta Soomaaliland waxaana la filayaa in maxkamadda la soo taago maalmaha soo socda wili ka meeshan hadlay masuuliyiinta Soomaaliland baaran baxyada maanta ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kuwaasi oo watay foodo waxaana wadooyinka qaar lagu gubay sida la sheegay taayiro madaxweyne ku xogeenka Jubaland ayaa boqolaal qof salaad roobdoon ah kula dukaday magaalada Kismaayo maxamed qaasim cali waxar ayaa warka faahfaahintiisa inoo soo diray الله أكبر الله أكبر الله أكبر
xilli dhawaan madaxda dawlad goboleedka Jubaland ay ku dhawaaqeen in deegaanada Jubaland ay ka jiraan abaaro xoogan isla markaasina hay'adaha samafalka ee ka shaqeeya deegaanada Jubaland ay ka codsadeen in gargaar degdeg ah lala soo gaaro dadka ay saameeyeen abaarahaasi ayaa madaxweyne ku xigeenka labaad ee dawlad goboleedka Jubaland oo ay weheliyeen gudoomiyaha baarlamaanka Jubaland maamulka gobolka Jubada Hoose waxay boqolaal dadweynaha la tukadeen salaad roob doona oo Allah looga baryayay inuu nasiiyo naxariistiisa taasoo ka dhacday garoonka kubadda cagta Waamo ee magaalada Kismaayo ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay agaasimaha wasaaradda cadaalada Jubaland Abdullahi Maxamuud Ibraahin iyo sidoo kale Sheikh Cabdi Fitaax oo kamid ah culimada diinka degmada Kismaayo waa in Ilaahay subxaanahu wa ta'ala naxariistiisa la weydiisto ilaahayna subxaanahu wa ta'ala wuu aqbalayaa dadka muslimiinta marka guud ahaan iyo gaar ahaan reer Jubaland waxa uu dadaarmaynaa in ilaahay loo toobadkeena subxaanahu wa ta'ala ilaahay loo laabto oo maxaan ku dhahay in ilaahay subxaanahu wa ta'ala roob la weydiisto la iscaafiyo ilaahay subxaanahu wa ta'ala aynu khayrkiisa iyo barakadiisa weydiisano ee roobdoonta runtii waxa soo abaabushay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta Jubaland marka ilaahay waxaan ka baryayna subxaanahu wa ta'ala roob dadkana waxaan leenahay halay soo caafiyo ilaahay loo laabto cidda dulmi ku jirtaana dulmiga aad oo dadka ka daayo ilaahay ka baq subxaanahu wa ta'ala dambigiina iyo gafta aad umada u geysanaysaan yaa ilaahay subxaanahu wa ta'ala umada u ciqaabin ilaahay loo laabto subxaanahu wa ta'ala abaaruhu waa digniin leena siinayo digniinta ayada hadaynu ilaahay u toobad keenay ilaahay subxaanahu wa ta'ala waa noo naxariisan madaxweyne ku xigeenka labaad ee dawlad goboleedka Jubaland Sultan Cabdi Qadir Haaji Maxamuud oo madasha ka hadlay ayaa shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka reer Jubaland waxa ugu duceeyay in Allah subxaanahu wa ta'ala roobkiisa siiyo maadaama ay in badan ku soo jireen kulayl xoogan iyo abaar ka jira deegaanada qudus maane ilaahay naga aqbalo ardayda saqiirada ah ilaahay madaxa waxaan ugu siiyo annagana kuwa dembigooda ka soo laabta allahay naga dhigo aan saxafinno qulubteenna aan nadiif ka dhigno ilaahay raxmad kheyraddoona siinayaay saqiiradana waxaan leenaa war ilaahay tuuga aaw ilaahay gacmaha kula taaga ilaahay roobna sii dhahaya istaaga ilaahay roobna sii dhahaya ilaahay roobna sii dhahaya ilaah madal kheyr qabo ilaah madal kheyr qabo ilaah madal kheyr qabo oo raxmadaada kaa tuugna ilaah waaqifna ku soo noqonay ilaah saqiirada gacmaha kula taagaya ilaah madaxooda aan u sii ilaah nacaf ilaah toob ilaah toob maxamed qasim cali waxar idaacada kulmiye magaalada Puntland ayaa markala ka hadashay mowqifkeeda ku aadan ka qaybgalka imtixaanka mideysan ee dawladda Soomaaliya ay qaado Umar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahintiisa ino haya Shirka qamislaha golaha wasiirada maamulka Puntland oo ka qabsomay xarunta madaxtooyada magaalada Garoowe ee caasimadda maamulkaasi waxaa diirada lagu saaray arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen amniga imtixaanaadka shahaadiga ah barnaamijka dib u habaynta iyo casriyeynta hay'adaha dawladda dib u eegista xeerka kufsiga iyo warbixin kale ku xigeenka madaxweynaha maamulka Puntland ahna ku simaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shir gudoominayay waxaana shirka laga soo saaray qodobo dhowr ah qodobadii warmurtiyeedka ku xusnaa waxaa qayb ka aha arrimaha imtixaanaadka shahaadiga ah ee ay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya sheegtay in ardayda dugsiyada Puntland ay galayaan imtixaanaadka ay qaado dawladda federaalka ee Soomaaliya waxaana warmurtiyeedka lagu xusay in Puntland aysan diyaar u ahayn xilligan in ardayda wax ka barata dugsiyada dhexe iyo sare ay galaan imtixaanaadka shahaadiga ah ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay soo diyaarisay sabab la xiriira in uusan jirin manhaj dhameystiran iyo siyaasad qeexaysa maamulka imtixaan midaysan Puntland ayaa sidoo kale war saxaafadeedkeeda ku sheegtay in wasaaradda waxbarashada federaalka Soomaaliya looga digayo in ay faraha kala baxdo arrimaha imtixaanaadka shahaadiga ah ee deegaanada maamulka Puntland qoraal saxaafadeedkan ka soo baxay madaxtooyada magaalada Garoowe ayaa ku soo beegmaya iyadoo wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre uu wax laga xumaada ku tilmaamay in Puntland ay diiday inay ka qayb gasho imtixaanaadka shahaadiga ah oo ay dhawaan qaadi doonto wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya dhigta warka fiirmo waxaan ka gabanayaa shabakada wararka kulmiye markan akhbaaraadka dibadda militariga Suudaan ayaa sheegay in xabsiga u taxaabeen laba qof oo la dhashay madaxweynihii xukunka laga tooray ee Umar al-Bashir afyan waxa hadlay militariga Suudaan ayaa sheegay in xarida walaalaha al-Bashir ay qayb ka tahay walaalaha lagu soo horjeedo maamulkii hore waxa uu sheegay in xirxir iyo maleeshiyad ka tabacsanaa maamulkii hore Umar al-Bashir ayaa shalay lagu xiray xabsiga Kabor oo markii hore lagu xiray jiray siyaasiinta mucaaradka ahi
dadbaxayaasha reer Suudaan waxay codsanayaan in la helo dawlad rayid ahi